taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan Colonel Farax Kooshni taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka General Ahmed Maxamed Dereedisho ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab waxa uuna sheegay taliyaha in ay dileen saddex dagaalmo oo ka tirsan Al-Shabaab cadowgu saakay wuxuu weerar jidka bagala ku sameeyey ciidan u socday degmada Maxaas oo ka baxay Beledweyne oo kormeer ku jiray oo arkay wadooyinka iyo adba cadowga raadsanayay waana laga guuleystay hubkaas aan u jeediina laga furtay waxaa laga furtay qaraxyadaas la soo furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka guuleysay meydkooduna meesha yaalla waad aragteen waa dad cadow ah oo ummadda loo soo diray marka waxaan u taaganahay annagu inaan ka qabanno cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano shicibka Soomaaliyeed in nimankaas aan u taaganahay ciidanka xoogga dalka uu u taagan yahay inuu ka saaro cadowga dalka ha ogaadaano shicibka Soomaaliyeed ha nagu tashadaano garabkana ha naga istaagaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadowgaas bixiyo cadowga farriinta aan gaarsiinayna meeshay ka yimideen ha aadaa ilmaha la qalday guryo aabood ha aadaa haddii kale wax maalin kasta waxa ku dhici doona waxa maanta ku dhaca ku dhici doona insha allahu tacaala dadka hadda ku howlan oo nimankaas la shaqeeya la digniinaan u diraynaa haddaan soo qabanno isuu kaaya mid wa degmada makabaan ee gobolka Hiiraan wuxuu ahaa howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 22aad ay ku guda jirtay iyadoo fulinaysa waajibaadkii amarkii abaandulaha xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu kuur galo dadka shacabka nabad amnigooda iyo macankooda iyo noloshooda loogana dul qaado habeenadan iyo maalmahan ay nimankaasi ku soo noqnoqonayeen si ay hooyad isla masaakiin ah arigeedii ay uga qaataan iyagoo ku sheegaya macankoodaada sako.